waxaad ogtihiin toddobadaa sano dadka dhintay dhinac kasta waxaa ka dhintaan inay 10,000 ama 8,000 noqonayaan. Waxaynagu soo foolleh doorashadii isasaarneyd ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada. Waxaan rabaa ummadda reer Soomaaliland inaan u iftiimiyo 13 Noofeembar muhiimadda ay leedahay. Sidaad ogtihiin, madaxweynayaasha iyo xisbiyadaba waxaad sameeya ama doorta shacabka reer Soomaaliland. Micnaha haddaan si kale idinku dhigay waxa weeye, madaxweynaha idiin shaqayn doona 5 sano soo socota ayaa dooranaysaan ee loo dhiibayo qarankan inuu hago. Waxaa kala dooranaysaan 2 ninoo madaxweyneyaal aan soo marin iyo nin madaxweyne soo maray. Maalintaas waa maalin qaali ah. Waa maalinta aad ka talinaysaan aayaha iyo mustaqbalka ubadka intaa dhasheen iyo inta dhabarkiina ku jira. Waa maalinta aad ka talinaysaan jiritaanka Soomaaliland iyo habsocodkeeda iyo mustaqbalkeeda. Waa maalin u qaali ah qof kasta oo muwaadina oo Soomaalilandana iyo ifan dadka inagu jaarka ah ee dowladaha inala degan. Maalintaasaan sababaynayaa inaydaan dooran Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii aynu tijaabinay Muuse Biixi Cabdi ee anigu raggiiyaa ku tabacay ka mid ahaa madaxweyne ragaadiyey oo dib u dhigay dowladnimadii Soomaaliland weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anigoon dulminaynin, isaguna fikir fiican iyo talo fiican ma keenayo, talana ma qaadanayo. Ninka ka hadlaya waa nin 6 bilood la shaqaynayay, garanaya 2 mid baa dalka lagu hogaamiyaa. Inaad adigu curinaysid oo aad dadka kala qabanaysid oo aad dadka heshiisiinaysid oo dadka hagaysid oo wax soo saar soo samaynaysid oo rule of law aad samaynaysid iyo inaad talooyinka wasiiradaada iyo madaxdaada iyo dadka kale iyo shacabka iyo aqoonyahanka aad qaadanayso, talo fiican isaguna ma keenin, saaxiibkii Maxamed Kaahina kuma caawin, talooyinkaygiina wuu diiday mana qaado. Dulmin maayo qof kasta oo muwaadina oo Soomaalilandara wuxuu og yahay dowladda markii madaxweyne Muuse Biixi lagu wareejiyey xuduuddeennu meeshay ahayd iyo inta gobol ee aynu ahayn. Waxaad og tihiin in madaxweynaha qaranka Soomaalilandi maanta jira laga doortay magaalada Laascaanood uu cod khayr caadiya ka helay. Waxaad og tihiin raggii la isku madhay inay ahaayeen raggii isaga dhisay. Waxaad og tihiin in maanta gobolka Sanaag oo aan kala hadlayo aan salaaduuqda la dhaafsiinayn magaalada Ceergaabo. Waxaad og tihiin 7 sano dadka dhintay dhinac kasta waxaa ka dhintaan inay 10,000 ama 8,000 noqonayaan. Adduunyada dowladnimada waxaa ugu muhiimsan pillars bay dowladnimadu leedahay. Dowladnimada waxaa ugu muhiimsan waa sovereignty-ga iyo rule of law, in dalku uu xuduudihiisa iyo dalnimadiisa xaqiijiyo, kow. Mar labaad, inuu jiro rule of law, shuruuc kala dambeyn iyo sharci inuu jiro, in dadku ay u saman yihiin sharciga oo aanu cid jeebka ku qaadan, in xeer ilaalintu ay madax bannaan tahay oo maxkamadda sare madax bannaan tahay oo ay madax bannaani wax ku fuliyaan. Madaxweynaha waxaad ogeydeen maalin lawad buu hadlay, isagiiba xeer ilaaliye ah, wuxuu yidhi haddaan soo noqdo oo madaxweynenimada aan ku soo noqdo ama haddaan anigu dalka sii xukumo, odayaashii magta kala qaaday ee gacanlibaax ka shaqeeyay buurteeda muxuu ahaa iyo kuwii wax dilay iyo kuwii islaaxa sameeyey iyo kuwii magta gurayba sharcigan rugeynaya waa xidhaya. De horta sharciguba ka yeeli maaye, ma ninka nooca ah baa isleedihiin qaranka wuu dooran karayaa. Shacabkeega reer Soomaaliland maanta fursad baa leedihiin, fartiina ayay ku xidhan tahay in Muuse madaxweyne sii haday inaanu ahaan. Dulmin maayo, waad ogtihiinoo concept-iga loo yaqaano rule of law waxa waa concept which is associated with the law and order of the nation. Shuruucda iyo looga dalka ayay arrintaasi qusaysaa. People and citizens are equal in the eyes of the law. Dadka oo dhanna waxa ay u siman yihiin sharciga. Isagu markasta oo heshiis lala galo
oo wax la dhameeyo oo ay la dhameeyaan dadka hay'adaha iyo daneeyayaasha ama ha ahaadaan international community-ga ama ha ahaadaan kuwa uu isagu xukumo ama ha ahaadaan kuwa ka madax bannaanay sida golaha wakiilada iyo maxkamadda sare labadaas way ka madax bannaan yihiin isagaa qudbadaynaya isagaa kala tuuraya qudbadiisu ku kala tuuraya taariikhda may dhicin in miisaaniyadba la ansixin waayo miisaaniyaddiisii isagu uu soo qortay baa loo ansixiyey miduu isagu uu wata ayuu jeebku wataa ku shaqaynaya golihii wakiilada afartii sane ee u dambaysay the last four years madaxweyne muuse biixi wuxuu dadka ku amrayay inaan lala shaqaynin isagaa ku oranaya hala shaqaynin madaxweynuhu anigu systemkii aada uga sheekeyn maayo igu sharci ma iguma fiicnee madaxweyne ma ahaan karaye fursad baynu haysanaa maanta waxaan idinka codsanayaa in aada nala bedeshaan 13 November oo aada doorataan ninka taariikhda leh ee ka degan ee isku keenwadi kara Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo Professor Maxamed Cali waxaan ku sii sababaynayaa oon ummadda reer Soomaaliland u sheegayaa oo idinkuna aad ogtihiin madaxweynenimada sifooyin baa laga rabaa madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu hambal ahaado oo dadka u dabacsanaado oo dadka xidhiidhiyo oo isagu sabro haddii lagu liixo madaxweynuhu hadduu macangeg noqdo wuxuu eriyo iyo wuxuu la dagaalamay wuxuu dilo uu ka dhigo waa dhibaato anigu maxamuud haddaan ahay taariikhdayda waa haysaan lixdan bilood baan u shaqaynayay qaranka oon hay-addu dhisay hay-adda ugu quruxda badan dalka ee wax walba maanta ka shaqaysa weeyaan ama number bilood ha noqoto rotigis ha noqoto jeekbook wax walba ka shaqaysa waan ku dadaalay un hay-addu la dhisato laakiin marnaba caloosheeda kuma fiicnayn madaxweynenimada muuse biixi markii uu yiri waad sharaxanahayna waxaan ku yidhi madaxweyne wax lagugu dhiso 7 may dhicin qofku waa in la qiimeeyaa maxaa qabsoomay madaxweynaha waxaa u haya wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha waxba kama maqlo wasiirka naftirkiisa laascaanood isagii baa lagu qaban gaadhay oo ciidankiisii iyo ilaaladiisii ay ku dhimatay oo dhaawac weyn ka soo gaadhay walaalayaal ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa oo maantan ka codsanayaa madaxweyneyaashu iyagaa shaqaalaha qorta laakiin madaxweyneyaasha innagaa doorana in maanta aynaan dooran oo aa qiimaysaan 7 maxaa dhacay haddaan ku noqdo arrimaha wax soo saarka iyo ganacsiga dekeddaas oo lacagta laga qaadanayo DP World gacanta ku hayso iyo private sectorka oo iska dhisan mooye wax hindise ah oo ganacsi oo wasaaraddiisa ganacsiga ninkan madaxweyne kuxigeenka uu ka dhigtay ay qabatay ma jirto waxaan u keenay aniga iyo rag kaleeto 30 kambani oo hindi ah nama qaabilin xitaa wasiirka ganacsiga namau qaabilin agaasimo fiican oo qiimo badan oo meesha joogaana qaabilay nimankii way yaabeen markuu qaabili waayey hadda waa maal gashayadayaal weeyaan waa dad dalkii wax maal gashanaya agaasimahaasaa la shaqeeyey hadda cusbitaalay ka fureen magaalada ku leeyihiin institutionay naga caawiyaan madbacadaasay dhiseen labadan saddexdaa nina waayeelka ah ee qiimaha badan ee soo shaqeeyey maanta doorasho la doortaa ma fiicna mustaqbalka ubadkeennana uma fiicna qofku markuu 7 kor u dhaafo isaga ayaa u baahan in la daryeelo anoo aan maagayn waxaan qiimaynayaa oo waan ku ciseynayaa tanay mar walba sheegtaan inay dalkan 2 ka mid a ay usoo halgameen waa run that time waxay ahayd maxamed was very strong that time waxuu ahaa nin dhisan ina kaahin ina bixiyeen nin dhisan buu ahaa maanta go-aan saxabay qaateen way dhiseen laakiin markii iyagii ay qabsatay madaxweynenimadii iyo wasiirkii amniga maxaa dhacay wiyeen taasaa dadna baa gubtay wuxuudii kuwii siraadka noo shido war siraad ay shideed male hadda wayna dumiyeen hadda waqtigan aynu taagannahay wayna dumiyeen muhiimadda waxay tahay hadduu inagu yiri fartiina eedaysaan maanta isaguna ha eedo maamul xumadiisii qiimaan u hayaa iyo sharaf baan u hayaa laakiin nin aynu soo celin karno maahan shacabka reer Soomaalilano soomaalidu waxay tiraahdaa talo waa maraad garan weyday maraad gaari weydo maanta waxaa gacantiina ku jira inay Soomaaliland ay sidan maanta ay tahay ay sii ahaato ina maanta dowlad fiican iyo dadko isheshiiya iyo ummaddo isdhexgasha iyo ummaddo iscafisa waad og tihiino
أرين يربى إذا شيء ما أنت أما هل سو وحن آز وجود دنا سو ما لبلوس ودولة لسعانه بلوس ودولة دولة دي هربا وي حيين أو ولا ما مولش شر لسعانه أو ولا قعدين شر أو ضد كده بوا أقولا كنا عسق لسعانه نص سو ما لب يوبا أنت سو ما لنا لسعانه يوبا أنت ما أنت بعض لياشة برع أوردن جبل كتوك نراد أركيسة وحي ورابين شرين إن جبل كابودلن بيورابين شرين لا سعانود بيورابين شرين قارم مره ما أنت حقي كان عسياد كاره ليه قواردي ما أنت وضدنا يعرفين بمريان أود بدن مرها هذا قصور نقض أرن كأن هوس تكحريقة يا وأرن كرول فلو شرعية هي كانت بين تيسة أمنية سفيرة تيجا هذا ماذا هوس تكحريقة يا شعب كيبا هذا أبابلو يا مقالة يعرفين ما أنت عندك كاره ليه شرعي وحاكب حي بقر عثمان وعيدا تربضن يتقن كآد وتربضن وتأخر لود كاري السجيبة آه وسير قاشان لك أو كلا وضياب يسمان تديار كروك مقعدا كدعي هذا آن ذل هذا ليه وقت قاس عدا آن ذل هذا ليه وح إنستوشن ندي سأهو جوبل السنة كشقة يفكشنا وحاجة ربرس سابك إنك برس سابك وإن الددالة يه ومرنا إرجابك وعررية مرنا إيرفين كوسو عررية شعب كيبه هم كي جانته أقولي شعب كي وهو بقول كأنك أقولي قبل كان سرعة جاند كلا هذا ليه وحقالك وحبك تدكهوب كي يبصدان تدكهور مر بإيه جيد ما تشيره أو ما شيء كر موسى حب موسى بيح عبدي هل إنستوشن أو دولة أو سقوط لسي أو شقية مر كلا غيره وجرجا مرتدى جرجا مرتدى إنستوشن معن إيوه مشاريع دي كتيري إن international community العقدة بحسي سومالا national funding سومالا national development funding ها الغد سي ميت مو يعني اسبتال ما تيران institution ما تيران إن بربيوت لشيغو أو لقيمة يا وحاجرة بربيوت كي وعلي حسن كان وزير كي بيها أو يقولوا ولي أندمان لكن نكاس أود ذلك ما عندك قدر دار ميا ويدي سنة يا aniga ma ahan raayid ma ahan xisbiga wadani ma ahan ubadkiin waxaan weydiisanayaa madaxweyne muuse biixina ma sii wadi karo qarankan ma sii wadi karo waxaan la hadlayaa on toos la hadlayaa walaalahay een beesha uu ka soo jeedo muuse biix abdi war muuse ma nicbin muuse waa ka anusnay anigu markii aan arkay ragii isaga diidanaa waxay ku doodeen iyaga saxsana ورني كانوا وانين معانجها وان دكتاتر وان هذا ذاك محمود ونقد دابان للقيد ما يبان كوني روا مجاهد وانو كان مدحوين النقضي سكتر كستاء وما دخل سبحان الله ولا تعلمي مركب موسل يسكتشو شيء ما أنت معنى هذا ما عن إن سعد موسل الديدية سعد موسل وجب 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 رك بدل سعد موسل شو سياسة بنا عاد فدق بيرد وحب ما ترتو موسل وبدل كعنت سعد مسوين بدل كل نقطة كعنت عيسى مسوين بدل كل نقطة هدي أين الدور إن يدل يدد يرنو أي كهران سيا يان كتلينا يا صدحي توان كنا فهم روحا إنه أبلنا وان دت كأشياء جيا كارحان جوال الله بري أردم حنو شيء جيا جوال كالسنة جو حنو شيء جيا بقول الله تكون عدا يا الله موسى صندوق سعدكم ديكر إن بيه عبد عطها كل ذننا عرفين وما قاعدين لقسوا الدورين شري هلكن عط بدن كهري ماي كرغني أنا عط بدن كهري سنة جي أنا كي بقول ككون عط كأ وحنوسيننا دكتور كنوسيننا هذي نكرر سنة جناي فير تقدر روحه ويدينا ييجو يسكت شري قبيارات كهاد الماي دول كتقدر تضرب سرهم حلقت 7 years حلقت هل إنستوشن لا مقابنين أخر مرة دول كتقدر لا مقابن حبايد كقدر يا deegaanka ka uu maxamed kaayn ahmed ilxir ka soo jeedo ee hawda ee anaga deegaankayga ah maxamed ha ku sheegto hal mashruuc bal dhig inta hal mashruuc iskuul ha ku sheegto bal dhig waa bagaadaysi qoryaale qorlugud waxaanu muddo daba soconay waxaan muddo daba soconay oo mar walba ka hadlayna war iskuulka qoryaale ha loo daay budgetkiisa boodhag mar walba laga jaraya waan ku soo gabagabeynaya تاريخ ما كشيء لابا ميت وميدنا وكلن تي برعو ميدنا وكلن تي مجالد هرجيسة
labadaba ciidan bay ahaayeen. Maxamed Kahin askarta meydka ah wuu ka soo qaadi kari waayey magtoodii madaxweynaha qaranka. Markii dambeyta markay ismari waayeen buu labadaba aaskoodii mid saddex bilood buu burca yaalay. Wuxuu ahaa askari xabad kor u riday oo qof shacab ay ku dhacday. Dadkii shacabka ahaa ninkii lahaa ayaa yidhi magta halna la siiyo. Xitaa laguma habeenin inuu isaga ahaa xabadiisii. Xabsiguu ku dhintay. Muddaanu daba soconnay inay dowladdu nala qaadato, inay magtaana naga reebto, ninkaana nala aasto. Maxamed markuu ku rafaaday dowladdu ka yimid markaasoo mar dambe iska saxeexay. Madaxweynaha aan ogolayn in ciidankiisa dhinta uu si fiican u aaso, doorasho maxaa ku dooranaysaan? Ilaahay baa idinku dhaariyay. Haddii ciidanka qaranka Soomaaliland maanta keliya codka laga qaado oo aan shacabka la reebo, Muuse waa dhacaya, ciidanku ma ogola. ciidanku markuu u tago iska ilaalinaya, ciidanku waa kuwa nagu meeraysan, ciidanku ma ogola. ciidanku waa dhibaataysan yihiin. ciidanka qaranka in la dayac tiro weeyaan, ciidanka qaranka in arreerahooda iyo caruurahooda la eega weeyaan, ciidanka qaranka in mushaakir loo kordhiyo weeyaan. Mar allaale markii ciidanka qaranku dhaawacmo in cusbitaal lagu tago uu ku qudhmo ma ahan. Reeraha daaweysta dadkooda, reeraha ayaa dadkooda daaweysta. War dowladnimada way wiiqantaye. ilaahay inaa ka boqdaan reer Soomaalilano. haynagu soo celinina Muuse Biixa Cabdi. xadiiskan aan ku soo gabagabaynaya, rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniya wainama likulli ibni maa nawa faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuul fahijratuhu ila allahi warasuul waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imraatu yunkuxuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. asxaabigaasi gabadh buu u socday, laakiin wuxuu hijru sheegtay. madaxtinimada haddaad ilaahay dartii u qabanayso ood ilaahay ummadda ugu shaqaynayso oo ummadda u adeegayso oo ummadda aad waxtarayso, way muuqan, dadkuna way ku sheegi sidii Cumar bin Khadaab. haddaad sidaa Muuse Biixi ku shaqaysanayso oo aad ganacsiga xidhayso oo aad tujaarta la dagaalamayso ood wax walba afka iska taagayso, dadku way ku arkayaan sida hadda isaga loo arkay. ganacsatoo dhan baa ka soo horjeeda ninkaa maanta, way is wada laayeen. ninkaas 13 November naga daayay. war ninkaa inaga daayay. war ninkaasi inama anfacayo. war ninkaasi dalka wuu wiiqay. war dowladnimadii way wiiqantay. war madaxweynaha cusub aynu dooranno. intaasaan leeyahay. wuxuu ninkii yiri inaysan weyn, wuxuu yiri aniga garta sheeg baa la yiri ku dagaalan layma oran. anigu waan idiin sheegay. way idinka digayaa. waa la soo shaqeeyey. waan garanayaa. codka ninka soo arkay iyo ninka looga waramay isku si uga waramaan. nin arkay baan ahay, nin yaqaanaanahay. ninka kaleeta ee ku xigee wasaaradda arrimaha gudaha jooga waa nin iska miskiin ah oo suufi ah. ninkaas waa nin iska suufi ah. cuqaashiisii salaadiintiisu ka cabanay markii ay arkeen inaan waxba gacanta ugu jirin. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ridid. cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi waa soo saarid.